tobabarkan oo maanta loo soo xiray dufcadii labaada ee ka kooban saraakiil saraakiil xigeena iyo askar ka tirsan baarayaasha saldhigyada boliiska degmooyinka galmudug ayaa ku saabsanaa horumarinta baarayaasha iyo ka gungaarida dembiyada culus waxaana muddo toban cisha ah wadajir u qaatay xubno ka tirsan xaafiisyada dembi baarista boliiska dowlad goboleedyada qaar galmudug oo tobabarkan kala qayb gasho dowlad goboleedya ay kamid tahay jubbaland oo aalada fogaan aragga casharada ay ku siinayeen kubaro ajaanib ah ayaa kaga mahad celisay qabsoomida aqoon kordhintan hay-adaha u n o d c iyo i n l sida uu hadal xiritaanka tababarka ka jeediyey ku xusay taliyaha qeybta baarista dambiyada gobolka galgaduud gaashaanle xuseen cumar muumin oo kamid ahaa saraakiil ka soo qeyb gashay gabagabada tababarkan waxaan ku faraxsannahay maantawaxaan ku faraxsannahay maanta tababarka halkan nagu soo xirmay labada maamul usoo xirmay oo ay nooqaba noo qabatay hay-adaha an l iyo u n o d c in badanna na taakuleynayay sida wanaagsan oo nagu soo dhammaaday iyo sida looga faa-iidaystay waan ku faraxsannahay waana soo dhaweyneynaa waxaan halkan kala dardaarmayaa ardada labada dhinac ee waxbarashada dhabar adeegay muddada tobanka berye ah waxaan kula dardaarmayaa wixii ay barteen in aysan luminin oo iyaguna ka faa-iidaystaan dadkana ugu faa'iideeyaan ayna noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda ku anfaca uguna kaalmeeya dadka dhiban kana shaqeeya kiisaska dhacaya ee dambiyada maalin walba dhacaya mid walba goobta aw joogo si cadaalada ku jirto baarayaasha booliiska soomaaliyeed ayaa kaalin firfircoon ku leh ka hortegidda iyo ka dabategidda falalka dambiyeedyada iyagoo howl adag ka haya dhammaanba saldhigyada iyo fadhiyada booliiska cabdullaahi warsamarooble warbaahinta qaranka dhuusamareeb